السلام عليكم waxaan idin la wadaagi doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo timirta iyo sidoo kale taxanuuna badan oo halis ah oo looga caafimaado isticmaalka timirta oo la joogteeyo. Sidoo kale waxaan idin la wadaagi doonaa hooyooyinka uur kala timirta ma isticmaali karaan mise ma isticmaali karaan. Intaanan idin faahfaahin mawduucan, fadlan muuqaalka like saar, siina share garay, sidoo kale page-keena follow soo dhaaf si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran page-kan. Mahadsanid. Ugu horeyn, timirtu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka dabiiciga ah oo aadka aan u isticmaalno oo muhiimad weynna u leh caafimaadka jirkeena, kana qayb qaadata xanuuna badan in aan ka caafimaadno. Sidoo kaleete waxay ka mid tahay cuntooyinka fudud oo aan kaaga baahnayn inaad soo kirisid oo aad diyaarin badan ku samaysid. Waa cunto fudud oo aad gurigaaga ka heli kartid, marka waxaa wanaagsan in ay dadka ka faa'iidaystaan faa'iidooyinkan badan ee leedahay timirta. Timirtu waxa ay leedahay faa'iidooyin badan oo caafimaad haddii aad isticmaashana aad ka helaysay. Faa'iidooyinka timirta laga helo waxaa ka mid ah: timirtu waxa ay sare u qaataa caafimaadka dheefshiidka, waxaad uga caafimaadaysaa calool fadhi haddii aad qabtid ama constipation haddii aad leedahay, sababtoo ah timirta waxaa ku jiro fibers badan oo ka qayb qaadanaya bowel movement-igii, in mindhicyaashii ay dhaqdhaqaaqaan oo kadibna qofkii ay wax ka imaadaan oo constipation-kii ama calool fadhigii uu uga bogsado. Haddii marka calool fadhigii aad ka caafimaato, waxaad ka hortagtay in uu baabasiir kugu dhaco, waayo baabasiirka waxaa keena calool fadhiga. Marka haddii calooshaadii maalin kasta daily aad musqusha u aadaysid oo calooshii ay ku socoto, waxaad ka hortagtay inuu kugu dhicinin baabasiir. Marka faa'iidadaas aad u weyn ayaa laga helaa isticmaalka timirta. Waxaa kaloo laga helaa inay yareyso kana horta khatarta kansarka ku dhaca mindhicirada. Faa'iidada kaloo timirta laga helo waxaa waaye, waxay sare u qaataa kordhisaa caafimaadka wadnaha, waxay kaa yareynaysaa xanuuno badan oo kugu dhici lahaa oo saameyn ku yeelan lahaa wadnahaaga in aysan kugu dhicinin. Timirtu sidoo kaleete waa anti-inflammatory, waxay kaa yareynaysaa oo ka hortagaysaa khatarta caabuqyada jirka soo gala oo ku dhaca, sababtoo ah timirta waxaa ku jira macdano badan ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira macdanta loo yaqaano magnesiumka, taasoo ka qayb qaadanaysa caafimaadka jirka, kana hortagaysa xanuuno badan oo khatar oo ku dhaca wadnaha, kala goosyada iyo sidoo kaleeta maskaxda. Timirtu waxay kaloo ka qayb qaadataa in ay yareyso cadaadiska dhiigga, sababtoo ah waxaa ku jira macdanta potassiumka, taasoo ka qayb qaadanaysa in cadaadiska dhiigga uu hoos noqdo oo normalkii loogu talagalay uu imaado. Marka haddii aad si daily u isticmaasho timirta, haddii aad qabtid xanuunkan dhiigkarka, cadaadiskaaga dhiigga waxa uu noqon doonaa mid normal ah. Sidoo kaleeta waxaa kaa yaraan doona khatarta xanuunkan stroke la yiraahdo, waayo xanuunkan waa xanuun halis ah, stroke ah oo maskaxdii ayaa dhiigkaaga furanayo, qayb ka mid a jirkaagii ayaa paralyze noqonayso. Marka wuxuu kaa yareynayaa khatarta xanuunkan haddii aad isticmaasho timirta, sababtoo ah waxaa ku jira timirta macdano iyo fitamiino ka qayb qaadanayo qulqulkii dhiigga inuu noqdo normalkii loogu talagalo, kana hortagayo xididadii inay noqdaan kuwa xinjir ee xirta. Timirta waxay kaloo aad faa'iido ugu leedahay caafimaadka lafaha, waxay ka qayb qaadataa inaysan lafihii ku xanuunin oo xanuunada lafaha ku dhacaya ka hortagaysaa. Sidoo kale waxay ka hortagaysaa inaysan lafta noqonin laf khafiif ah oo jilicsan oo u nuglaata inaad mar walba jabtid. Marka waxaa wanaagsan mar walba in aad isticmaasho timirta si lafahaaga ay u noqdaan kuwo adag oo mar walba aan u nuglaanin xanuunada ku dhaca lafaha. Faa'iidada kaloo timirta laga helo waxay tahay, waxay ka hortag u tahay dhiig la'aanta, sababtoo ah timirta waxaa laga helaa macdano badan iyo fitamiino, sidoo kale ironta ayaa ku jirta. Aad ayayna ugu wanaagsan tahay dadka waaweyn, dadka yaryar iyo qofka walba oo isticmaala. Timirtu waxay kaloo u wanaagsan tahay haddii aad qabtid xanuunkan allergic-ga oo xasaasiyad badan aad leedahay. Haddii aad isticmaasho timir, waad uga reysanaysaa xasaasiyadii iyo dhibaatadii kaa haysata xasaasiyadda. Timirtu waxay kaloo faa'iido ugu leedahay habdhiska neerfaha, sababtoo ah waxaa ku jira macdano ka qayb qaadanayo caafimaadka neerfayaasha, shaqadoodiina sare u qaadayo. Faa'iidada kaloo timirta laga helo waxay tahay, waxay yareynaysaa kolestaroolka. Haddii aad qabto xanuunka kolestaroolka oo aad isticmaasho timir si dhaylia, waxaa kaa yaraanaya kolestaroolkii jirkaaga ku badnaa. Sidoo kaleeta waxay timirtu sare u qaadaysaa dufankii caafimaadka u ahaa jirka, waxayna yareynaysaa dufankii xumaa oo dhibaatada caafimaad ku keenayay. Waxtar ayay u leedahay dadka qaba kolestaroolka, faa'iido weyn ayayna ka helayaan haddii ay isticmaalaan timirta. Waxaa kaloo la ogaaday isticmaalka timirta in uu yareeyo khatarta wadne istaaga qofka ku dhici kara. Sidoo kale timirtu waxay aad faa'iido ugu leedahay ragga ka cabanaya xagga sariirta, waayo waxay ka qayb qaadataa inay siyaadiso ninka raganimadiisa. Marka timirta ma isticmaali karaan dumarka uurka leh? Jawaabtu waxay noqonaysaa way isticmaali karaan, laakiin
وإن استعمالان حلية الضمبة أورك مرك أي فوش وكل من تهاي أفر أسبوعي وحلا مدة إن هو يد استعماله سببته تمر توح كقيم قاضنا سائن كل عصو أفكهرة المجالين كمرك هدي أفكهرة المجالين كتمر كقيم قاضنا سائن كل عصو هدي هو يد استعماله بلا هو هري أورك وحد عيسى إن علمه سلام فلان كصدعان دعان تمر كقيم قاضت دلن marka waxa wanaagsan hooyooyinka uurka leh lagula taliya inay isticmaalaan marka ay foosha ka dhimantahay 4 isbuuc sababta taas lagula talinayo waxay tahay inay ka qayb qaadanayso afka hore ee ilmagaleenka inay jilcinayso marka waxa la rabaa inuu afka hore ee ilmagaleenku adag yahay oo xiran yahay marka hooyada ee uurka yeelato ilaa xilliga foosha laga gaarayo marka timirtu faa'iidadaas ay hooyooyinka uurka u leedahay waxayna hooyadu ka faa'iideysaa inaysan fooshii ay isku dheeraanin oo dhaqso uu afkii ilmagaleenka uu furmo oo hooyadii ay ka badbaado in aan la foolinin waqti dheerna aysan fooshi ku qaadan marka intaas ayaan ku soo gabgabeynayaa mowduuci aan uga hadlayay faa'iidada caafimaad ee laga helo timirta waxaan filayaa in aan in badan ka faa'iidi doontay sidoo kale ta muuqaalka like saari doontay si aan share gareyn doontay si ay dad badan uga faa'iideystaan sidoo kale ta page-keena follow soo dhigi doontay si aad uga min noqotin asxaabta ku xiran page-kan waan ku maasantiin daawashada muuqaalkan mid la mid ah inta ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.